وأديشي دميشة شو هوية أنت المود حقك حنو كحنو سيهين شنقف كحنو سيهين وأدريمي كدان حنون كذا وحاتي وأدريمي كدان يدبك هايستا مركا waxa ku codsanayaa dadaliya dad meel ay joogaan maxaa ta sawirkayga laga arko codkayga laga arko dadka muslimiinta muslimiinta meel ay joogaan waxaan ku codsanayaa inay caawiyaan waxaan ku sugnahay hooyga ay ku nool yihiin dad caruur ah oo saqiir ah ilaa shan qof lagu sheegay familka inta waa ka badiyay sidaan u maqalay balse dhisanta caruur ah waa shan caruur ah oo kulligood baraalis ah oo ilmaha u yari hal sano iyo lix bilood meelaha sajida jiraan qofka ugu weyn ee shan iyo toban sano jira marka bal gurigaan gelaynaa waxaanu ciddaanu kula kulmayno iyo bal hooyada meshay baa laga yaabaa inay joogto asalaamu calaykum seetolo caruurtii ayaan hadda u gelaynaa iyo qolkay ku xarisnaayeen hooyada ayaa nooga warbixin doonta هو عبد القادر محمد هو عبد القادر محمد ما كلام لغوي قنا ماي هو عبد واحد لي قنا هو عبد القادر حد ولا يغنى لكن أباي قريب من ولا أباي قريب ولا قريب ولا لغوي نيسا بل عروتان لغور يا الله عروتان إلما قبلنا وشيء تنشر قبل إيش شيء تنشر كان وين هاكل على دحفة ده أوين وشيء تنشر كان ولي سدح تنشر كان وسدي تنشر kan wuxu jira saddex sano jira uu soconayaa hada wuu kacay laakiin wuxuu sameeyay marka xanuunku ku kaco uu dhacayaa maxaa kale uu suuxayaa maxaa uu dhacayaa tan yartana wax jira sanad iyo 8 bilood 7 bilood bay jirtaa sanad iyo 7 bilood bay jirtaa ma istaagto ma istaagto markay guur guuranaysa maxaa kale way dhacaysa marka ay 7 bilood jira xanuunku dhacay oo maxaa kale xanuuntan xanuunku goor mu ku dhacay xanuunku qofal baa isaga sanad jira buu ku dhacay qofal baa soo ku dhacay maay kuma dhalan qofal markuu sanad jiray oo banaanka istaagi lahaa ayuu ku dhacay qofal markuu banaanka saa istaagi lahaa oo maxaa ku raa kan saanta qaaday tan darbiyada isku taagto markay ayuu saanta qaaday tanina ayuu saas ku idanuu istaagtay baa xanuunku dhacay tan ayuu todoba bilood jidho marka beerka ku soconaysa buu ku dhacay ma garan ka dhalan sababtu waxay tahay ma imxaan ku yiraahdaa maxaa wax rabaanayaa cunu maxaa ku xanuun ilaahay u kanmeen wax kale macnihi ma aanu ma garanayna xanuunka wax dhaqtar ah dhaqtar ma geysteen dhaqtar wallaahi maxaa ku yiraahdaa wax dhaqadiir iyo dhaqtar hal dhaqtar baan geeyay dhaqtarkiina wuxuu yiri waxa uu rasheen hal dhaqtar ma geysteen hal dhaqtar baa geeyay wuxuu dhahay dhaqtarkiina wadanka waxba kagama qaban karin lagama qaban karo yiri ha isku daalin maadaama waxaan ku yiri tan ugu dambeysay baan hadda markii ugu dambeysay ga xanuunsan mar labaad ku celiyay waxaan ku yiri tan waxaan ku eegaga dhacay wuxuu yiri waxaan ku yiri Ethiopia u dhahay Ethiopia waxba kaba qaban yahay bedelka dabadiisa gee ama ila Hindiya ugu sokeyn Hindiya baa wuxuu yiri baa ugu sokeysa wiil dadkaas shan qof weeye mid waa soconaya afarta kalena waa balaas isaga fadhiya waa u jeedeen markaan qaad qaadayay marka inaan guriga marka guriga soo galiyay maxaan ku iraahdaa mar rasiid qaadi mar la soo qaado mee saddexdaas afarta waa qaadis kaanu maxaan ku iraahdaa hadda wuu kacay wuu socdaa xanuunka laakiin marka ku dhaco waa xur sameynayaa waa suuxayaa ninka waxa la yiraahdaa Axmed baa Axmed xaaladdu wuu ka bedelay yahay baa la yiri caruurta kale oo mar buu istaagay socon jiray hadli jiray hadda isbedelka goor ku dhacay marka hadda aduu muddo hadda wuxuu fadhiyaa ilaa aduu lix bilood meelahaas hadda fadhiyaa ha taan wuxuu sameeyay wuxuu wax ka cidan ma lahan ma kici karo lugiis waa fiyowihiin seedaha baasaa u soo kooxay gacmahan wax uu ku qabsanayaa gacmuhu waxba iyaga dhex ku qabsanayaan gabdhahan waa ka dhacaysaa wixii loo dhiibo hadalka asagu waxa uu hadlayaa hadalkiisa waxba ka garanaysaa tan yartaana waxyaalo badan ba ka garanaysaa laakiin tan yarta iyo tan weyn hadalka waa ka xirma waa ka xiroya haa wuu ka xirma laakiin maskax ahaan waa caadi wey dareenkeedii maskaxeedii way garanaysaa maxaan ku dhahaa hadalka wax iskax kasta way fahmaysaa maskaxdu iyagu dhow waa fahmayaan marka hadalka iyadu ka xiran yahay waa ka xirma markii hore way hadli jiray hadalkeeda fasiix buu ahaa way hadli jirtay laakiin hadda hadalka wuu ka xirma waxtaa kulan hadda ka hor uu sheegay dadka muslimiinta ma u bannigto dadka muslimiinta hadda maxaan ku raadinayaa dhawaalo ma bandhigin waa hore oo muddo hore oo aan maxaan ku iraahdaa baan u bandhigay maddeer maxaan ku dhahaa hooyga hadda aan ku hayo dad maxaan ku iraahdaa gabdha muslimiina maxaan ku dhahaa baa maxaa igu caawiyo anoo iyo meel kira aan ku hayo ama meel banaana ay dhoban yihiin hooygaas loo dhisay hooyga hadda alxamdulillah hooygaas aan ku hayaa ma aha wax kale oo hadda ama hooyaha hadda ama xoolaha hadda ama iska haatay way leeyihiin oo kale oo hooygaas laba qol iyo suulwadii barkada deedkooda ayaan ku hayaa bas wax kale oo dhaqaale oo kale
ما يسان محايد دتك ولا عليه مسلمين تا واحد قعد سنة يا دتكاس مد هاد مدك هاد مركو هرم ما كذا ما كذا ما يسمحك وقص عسلان يعني هذا حيل قام بعنا بقادي كريم بق وقاعد قاعد له هاي مرك مرك هاد محاك ولا بام بربا من قوة بام بربا بأحرى بكان كلي هذا توجي قريب هذا محاك ولا مرك هذا أكو فريسيو ها كويل كان هذا توجي أكو فريسيو أنا أكو فريسيو واحد مخصص ميعين وكذا عيابة كذا قمت ليش أو بكذا عيابة مرك لبنا قبلنا هم بام بربا بأحرى بق مرك وادي شيء دميشة شو هوية أنت أس المود حنا كحن سين شغف كحن سين ودريمي كده حنون كده وحاتي ودريمي كده يدب كهيستا مرك وح قعد سنة يا دل يدبد ميل يجوعان حاتي صور كي قال قار قعد كي قال قار دتك مسلمين تام مسلمين تام ميل يجوعان وح قعد سنة يا يعني عويان ومحاك ولا ذي سوا عويان والمها دختر أنا قلقو محاك ولا ذي وسوا عويان بقعد سنة وهاي مسلمين تام ميل كست يجوعان تبرنا وما هي مقاب قاضي كرو هاد حلي كان هاد دابان حق مقاب قاضي كرو واسكو دبنا هاي مرة كان أنا جوا أنا أيجيوك معاك كل سنة مرة كان بيتقاضي مثل كلام قاضي كرو تبرت إذا مرة كان بيتقاضي ودت كواوين وشيء تنشر وسدحي تنشر وشيء زي محاك كل سدية تنشر السنة دي بتشر سنة تسنة ده سنة كتشر وحم بار سنة هيم كم تقو هذا السلام يلا وقصة قوة وحم بار يا مريقو موقت های معاملین بانکی که سلام بانکی و گارلیه های دیگه انتقین حرمه سلام بانکی اینا لعقد دیگه کرتید بانکی که ادبا معامل سیادا کن که اگر لعقد دیگه تید فلن رعت المامه سو صعدا درا حدیق سیدید سیدید لح حدیق اکن که اگر بانکی که سلام حدیق لعقد تا ادریسو کدیم نه فرگز كو قر معلومات كاغا فاهفاهينتا لعقتا ديجي سيد سيادو هشو تحراع قالي اللمبر سيريت كاغا سهلكا سيادو ديجا تيد لعقتا ما اوكتهاي ان شركة دا قوليس اي كو كنتي انترنت كا او حوارها سرية دالكا ايادو معاميشي دا او دياريسي سدح فيبر كيبل كاس او جيبي اهامبا ميشا كساريا ان مرنا آنو كا قوين انترنت كا شركة دا قوليس وحا اي ديار كولتهاي ان اي كو قليسو قريقاغا حفيسكاغا اي مهردهاغا كالدوان غراع هل سيديد هل او هادا دلبو انترنت كا حقبتلا باهيهاغا انترنت ادون كانا آد كولا حريرتيد مروالبا